انت عايز لسه انا هنيجي ورا الكبير تاريخ بشكل كذب تاريخ بقى طب بس اني كذب اه اصلا هاي هذيك ورطه تاسده لنا مرة البدن كونا سوى حنا كسن كفيرية إلهي محل الله ضيع كيلو ولا علوه إلهي كده يقول حوا واحد الشيء جاي ما أهن وأكفر حسنا كيو نوا ضيع نوا كيو that's very true that's very true ما شاء الله كله ناقص وده جرو وده جرو تاريخ هذا الشيء جاي أصلاً تدبس إنك تقول ما أنت وحاسوك إن دبي سي هذا هو ذي وما أنت قرأها هلك قرأ يجوز دمين جلد يا غوري سيناي انا ود بسانو محل غارسا ود سايرن سومااليد waxa way hada waa ninki waa weynay ana waa weynade ilmada aan noqdo fan sooomaal marka hadii laba maalin kala mashquul dadku waxay u maleeyeen inay madax isku dhufsadeen fan marka waxa way dadku maxaa la ii sheeg waxa leena mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya ilaahay maxaa la ii sheeg dayxii keen walaalow haysa walaalow ilaahay ka dhigo waxa wax hada la sheegay ma ahan oo ku faraxsanahay keyo wa dayah dayah nawa kayo that's very true that's very true ma sha Allah kullu wanaags wada jiru wada jiru ma anta asla sana anigi walaal kayir taariikh bashak taariikh ba dabas sanin kidba ah asad hay adiga horta taasna kidba asiga sheega taariikh taariikh adiga sheega asiga dabas sanin kidba ma anta waxa suu keen dambeysay aaday hooyday oo maanta qaraha halka qaraha ay soo dhameyn jirtay يا غوري سيناي انا ود بسانغو محل غارسا ود سايرن سومااليد waxa way hada waa ninki waa weynay ana waa weynade ilmada aan noqdo fan sooomaal marka hadii laba maalin kala mashquul dadku waxay u maleeyeen inay madax isku dhufsadeen fan marka waxa way dadku maxaa la ii sheeg waxa leena mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya ilaahay maxaa la ii sheeg dayxii keen walaalow haysa walaalow ilaahay ka dhigo waxa wax hada la sheegay ma ahan oo ku faraxsanahay keyo wa dayah dayah nawa kayo that's very true that's very true ma sha Allah kullu wanaags wada jiru wada jiru taariikh aad ii sheegay asagana todoba sano ka dib ma anta waxa suu keen dambeysay aaday hooyday oo maanta qaraha halka qaraha ay soo dhameyn jirtay يا غوري سيناي انا ود بسانغو محل غارسا ود سايرن سومااليد waxa way hada waa ninki waa weynay ana waa weynade ilmada aan noqdo fan sooomaal marka hadii laba maalin kala mashquul dadku waxay u maleeyeen inay madax isku dhufsadeen fan marka waxa way dadku maxaa la ii sheeg waxa leena mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya ilaahay maxaa la ii sheeg dayxii keen walaalow haysa walaalow ilaahay ka dhigo waxa wax hada la sheegay ma ahan oo ku faraxsanahay keyo wa dayah dayah nawa kayo that's very true that's very true ma sha Allah kullu wanaags wada jiru wada jiru anta asla sana anigi walaal kayir taariikh bashak taariikh ba todoba sano kidba ah asad hay adiga horta taasna kidba asiga sheega taariikh adiga sheega asagana todoba sano kidba ma anta waxa suu keen dambeysay aaday hooyday oo maanta qaraha halka qaraha ay soo dhameyn jirtay يا غوري سيناي انا ود بسانغو محل غارسا ود سايرن سومااليد waxa way hada waa ninki waa weynay ana waa weynade ilmada aan noqdo fan sooomaal marka hadii laba maalin kala mashquul dadku waxay u maleeyeen inay madax isku dhufsadeen fan marka waxa way dadku maxaa la ii sheeg waxa leena mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya ilaahay maxaa la ii sheeg dayxii keen walaalow haysa walaalow ilaahay ka dhigo waxa wax hada la sheegay ma ahan oo ku faraxsanahay keyo wa dayah dayah nawa kayo that's very true that's very true ma sha Allah kullu wanaags wada jiru wada jiru taariikh aad ii sheegay asagana todoba sano ka dib ma anta waxa suu keen dambeysay aaday hooyday oo maanta qaraha halka qaraha ay soo dhameyn jirtay ya guriga sinaay ana ugu dambeysanagu maxaa la gaarisa ood saaran soomaalidu waxa way hada waa ninki waa weynay ana waa weynade ilmada aan noqdo fan sooomaal marka hadii laba maalin kala mashquul dadku waxay u maleeyeen inay madax isku dhufsadeen fan marka waxa way dadku maxaa la ii sheeg waxa
ilaahayna mar walba dhanka wanaagsan wax wanaagsan ka fiiriya ilaahay maxaa la ishaaray ilaahay ka dhigo waxa hadda la sheegayo ma ahan waa ku faraxsanahay keyo waa dayax dayaxna waa keyo that's very true that's very true mashaallah kula wanaagsan wadajir